kusoo dhawaada warka fiidnimo macalinsidimaydiyo fadlan haddii aan ugu cusubtaas subscribe saar gombeelka furudda u wararkii ugu dambeeyey waa fiidnimo jimca ay soo galayso qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasiya fadeexad culus oo kusoo baxday wasiirka maaliyadda federaalka soomaaliya kadib markii ra-iisul wasaaraha wiye la doortay ayaa waxa uu sameeyey dad shacaba magaalada muqdisho ayuu lacago kusoo ragay wasiir beele oo wajahaya dacwad maxkamadeed kadib tallaabo uu qaaday dhowaan isla markaasina xaaladiisa ay tahay mid halis ahay siyaasiyaha wasiirka maaliyadda soomaaliya cabdiraxmaan ducaale beyle ayaa wajahaya dacwad maxkamadeed kadib markii uu dhowaan soo saaray sharci cusub isla markaasina dad shacaba masaakiina reer muqdisho uu lacago ku amray ururka qareennada soomaaliyeed ayaa ku doodaya in sharci uu beyle soo saaray labaatankii bishan aynu ku jirno oo gebi ahaanba yahay mid sharci darro ahay uusan awood u lahayn in arrintaasi sharciga beyle ayaa dhigaya in lacag laga qaadi doono qareen walba iyo dadka ay u doodayaan ee dacwadahooda ka furanaya maxkamadaha magaalada muqdisho isla markaasina lagu sheegay inuu yahay xeerka nidaaminta ajuurada maxkamadaha afhayeenka ururka qareennada adduunka cali xalane oo arrintaasi ka hadlayay ayaa xeerka cusub ee ajuurada maxkamadaha ku tilmaamay mid kusoo baxay qaab aan sax ahayn maadaama ay ahayd in lasoo marsiiyo golaha wasiirada iyo baarlamaanka federaalka soomaaliya isla markaasina ay soo saarto wasaaradda garsoorka abuukaati xalane ayaa si adag ganafka ugu dhuftay xeerkaasi uu soo saaray siyaasiyaha wasiirka maaliyadda master beyle isagoona sheegay inay dacwad u gudbinayaan maxkamadda sare ee dalka isla markaasina maxkamad ay soo taagi doonaan wasiirka xalane ayaa qorshaha xeerka beyle uu soo saaray ku sheegay mid dhabaha u xaaraya musuqmaasuq xooggan oo hor leh inuu ka dhaco waaxda garsoorka dalka waa sida uu hadalka u dhigaye si kastaba ha ahaatee fadeexad culus ayaa kusoo baxday wasiirka isla markaasina dadka sidaan ayuu lacagaha ugu qoondeeyey xeerka ajuurada maxkamadaha ee uu dhowaan soo saaray beyle ayaa waxa uu dhigayaa in qareennada ay bixiyaan lacag dhan $500 si ay u samaystaan aqoonsi middaasi oo sanadkiina laga rabo kala bar midda markii hore laga qaaday sidoo kale waxaa xusid mudan in xeerkaasi uu ku jiro in qof kasta oo dacwad ka furanaya maxkamadaha dalka laga rabo lacag dhan $200 middaasi oo si weyn looga hor yimid isla markaasina lagu sheegay waa musuqmaasuq xooggan oo u dan leeyahay si kastaba ha ahaatee qof shacab ahi haddii uu iminka tagayo maxkamadda isla markaasina dacwad uu rabo waa in $200 maraykanka laga qaado taas ayay qareennada soomaaliyeed ku sheegeen in ay tahay musuqmaasuq xooggan oo u gogol xaaraysa hantida ummadda soomaaliyeed in la lunsado si kastaba ha ahaatee beyle maxkamad ayaa sugaysa dhinaca kale guddoomiye finish oo dhagax dhigay iskuul loogu magac daray mid ka mid ahi hogaamiye kooxeedyadii muqdisho guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar finish iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka axmed iimaan wasiiru dowlaha waxbarashada cabdiraxmaan maxamuud cabdulla jaabiri iyo xildhibaan cabdiweli maxamed qanyare ayaa si wada jir ahi u dhagax dhigay dhismaha dugsiga sare ee qanyare dugsigan sare ee loogu magac daray allah u naxariistee maxamed qanyare afrax oo si bilaash ahi wax ugu baran doonaan caruurta gobolka banaadir gaar ahaan degmada dayniile ayaa laga dhex dhigay dhul uu lahaa qanyare oo ku yaala degmada dayniile qanyare foundation oo horey u aas-aasay maxamed qanyare ayaa sidoo kale dhul kale oo saaran goobta iskuulka laga dhagax dhigay uu waqaftay in laga dhigo masjid iyo madaraso lagu barto cilmiga diiniga ahi dhulka laga dhisayo iskuulka iyo masaajidka ayaa waxa meel u dhow ku aasan allaha u naxariistee maxamed qanyare afrax waxa uuna dhulkani u dhow yahay xarunta maamulka degmada dayniile dhinaca kale taliyaha amisom oo booqday ciidamada etoobiya ee jooga baydhabo taliyaha ciidamada howlgalka midowda afrika ee amisom jenaraal diawmede ayaa ku ammaanay ciidamada etoobiya ee fadhigoodu yahay deegaanada koonfur galbeed sugadda amniga iyo kaalinta ay ka geysteen guud ahaan dadaalada loogu jiro xalinta soomaaliya jenaraal diawmente ayaa booqday ciidamada etoobiyaan ahi oo ku sugan magaalada baydhabo wuxuuna kala hadlay xoojinta wada shaqaynta dhinacyada amisom iyo sidii loo dardargelin lahaa howlgallada lagu baacsanayo kooxaha nabadiidka ah ee ururka al-shabaab gobollada bay bakool iyo gedo waxaa ku sugan ciidamo ka socda difaaca qaranka etoobiya oo xaruntooda tahay magaalada baydhabo ee xarunta maamulka koonfur galbeed ee soomaaliya si kastaba ha ahaatee taliyahani ayaa ku ammaanay hawsha ay hayaan isla markaasina waxa uu kula dardaarmay in ay sii ballaariyaan howlgallada ay ururka al-shabaab ku beegsanayaan xog xasaasiya cali mahdi oo si la yaab leh ugu falceliyey dalab ugu yimid ra-iisul wasaaraha cusub madaxweynihii hore ee soomaaliya cali mahdi ayaa ogolaaday dalab ugu yimid ra-iisul wasaaraha cusub ee soomaaliya maxamed xuseen rooble oo shalay helay kalsoonida xildhibaanada golaha shacabka
isla markaasina shaaciyo waxa uu qaban doono. Ra-iisul wasaare Rable ayaa ka dalbaday hoggaanka beesha muddulooda ugu horeeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi inay la shaqeeyaan maamulkiisa cusub, isla markaasina aysan ka hor imaanin xukuumadda cusub ee uu soo dhisay, taas oo uu la jeedo in aysan muddulood kasoo horjeesanin. Fariintani oo Cali Mahdi loogu dhiibay Senator Cabdi Qaybdiid oo ku haybahay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya wuxuu sheegay inaysan jirin wax dhib ah oo ay ka tabanayaan ra-iisul wasaaraha cusub, balse keliya looga baahan yahay ra-iisul wasaaraha cusub inuu dalka ka saaro xaaladda galguurka ahi ee lana shaqayn doonaan, isla markaasina u dhadhaxaad noqdo oo dalka dhibaatada uu ka saaro. Keliya ayay muddulood doonaysaa. Beesha muddulood ayaa wax badan oo tabasho ahay ka qabta xukuumadda ra-iisul wasaare Kayre, kaas oo 25-kii Julaay xilka laga eryay markii ay baarlamaanka codka kalsoonida ahay kala noqdeen. Ra-iisul wasaaraha cusub mudane Maxamed Xuseen Rooble ee bedelaya mudane Xasan Cali Kayre ayaa waxaa horyaalo shaqooyin adag oo ay ugu horeyso doorashooyinka soo socota ee dhammaadka 2020-ka ilaa 2021-ka ee ugu dambeysa doorashada madaxweynaha. Professor Maxamed Xasan Doob oo ka mid ahi aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha cusub oo haysta muddo kooban ayna hortaalo howlo baaxad weyn oo wadada guul iyo guul darraba iskugu darsan, wuxuuna tilmaamay in loo baahan yahay in lala shaqeeyo isla markaasina garbihiisa la istaago. Si kastaba ha ahaatee, kulamo xasaasi ayuu ra-iisul wasaaraha cusub wadaa, isla markaasina waxa uu doonayaa mucaaradka inuu soo xirageliyo. Maanta ayuu la kulmay Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsamo in muddo ah dhallisanay filla Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Puntland Gaas oo fariin culus u diray ra-iisul wasaaraha cusub, madaxweynihii hore ee maamulka Puntland marna hore usoo noqday ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka siiba ansixinta ra-iisul wasaaraha cusub ee kalsoonida baarlamaanka u qaadeen. Gaas oo wareysi gaar ahay siiyey V O E-da ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Rable ay u taalo shaqo adag isla markaasina uu haysto muddo aad u kooban. Sidoo kale wuxuu kula taliyey inuu daacad u ahaado madaxweynihiisa iyo dalka si looga wada shaqeeyo arrimaha doorashooyinka ee dhammaadka 2020-ka ilaa 2021-ka. Doorashadu waa shaqo adag oo siyaasadeed, laakiin ra-iisul wasaaraha waxa u taala shaqadii xukuumadda sida arrimaha amniga, dhaqaalaha, doorashooyinka, waxaana ugu baaqaya in uusan noqonin nin damac kale leh ee waa in uu madaxweynihiisa iyo dalkaba daacad u noqdo, ayuu yidhi siyaasiga caanka ah ee Cabdiweli Maxamed Gaas. Waxaa kale uu ku booriyey in wasiiri cusub aanu soo magacaabin ee uu sii haysto wasiiradii horey u joogay, oo uu tilmaamay inay qaban karaan shaqada hortaala maadaama xafiiska ay weli ku sugan yihiin. Hadalka ayaa kusoo aadaya iyada oo haatan ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rable oo shalay codka kalsoonida ka helay golaha shacabka Soomaaliya, isaga oo soo dhisaya xukuumad ka shaqaynayso fulinta heshiiska laga gaaray doorashooyinka Soomaaliya iyo samata bixinta howlaha cakiran ee dalka ka jira. Dhinaca kale, nin sixiroola ahi oo kala geyn jiray lamaanayaasha isqaba ayaa fagaaro lagu toogtay. Fagaaro ku yaala degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa lagu toogtay nin la sheegay inuu ahaa sixiroole, waxaana ninkaani gacanta ku soo dhigay ciidamo u shaqeeya ururka Al-Shabaab. Maxkamadda Al-Shabaab ayaa xukun dil ahay ku riday Maxamed Kuusane Xasan oo lagu eedeeyey inuu ahaa nin saaxir ahi, waxaana ninkaani sheegtay in sixir ku kala geyn jiray ragga iyo haweenka isqaba. Sida uu sheegay qaadiga maxkamadda Al-Shabaab, ninkani ayaana sixirkii ugu dambeeyey ku kala geeyey lamaanayaal aroos ahaa, waxaana maxkamadda Al-Shabaab amartay in ninkani goob fagaara ay lagu dilo. Dadweyne badan ayaa usoo daawasho tagay goobta lagu tooganayay ninkani lagu eedeeyey inuu saaxir ahaa, waxaana sidoo kale goobta xukunka lagu fulinayay ku sugnaa saraakiil iyo dagaalyahana ka tirsan ururka Al-Shabaab.